inta badan dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxay la kulmaan caqabado ku gadaama noloshooda mana helaan waxbarasho iyo tacliin ay dhigooda kula baratamaan hay'adda samrad oo kaalmo ka helaysa USAID ayaa maanta degmada kaxda ee gobolka banaadir ka daafurtay seminaar muddo socon doona waxna lagu barayo dadka indhahala iyagoona baranaya qorista afka soomaaliga iyo xisaabta waxaana seminaarka bixinaya macallimiin aragga naafaka ah oo iyagu kal hore bartay qorista afka soomaaliga kaysar xuseen cumar oo ka tirsan waaxda dhallinyarada USAID ayaa sheegay muhiimadda gaarka ah ee leedahay waxtarka iyo in la gargaaro dadka baahiyaha gaarka qaba dadka aragga ka naafada ah sida ugu baahan yahay qofka wax arkaa inuu wax akhriyo wax la qoro ayuu isna ugu baahan yahay in uu wax na qoro waxna akhriyo si taas u suurta gasho waxaa loo sameeyey barnaamijkan in laga caawiyo dadka yar dhallinyarada ah in loo kordhiyo aqoontooda akhriska iyo qoraalka mukhtaar macalin daahir oo ku hadlayay afka hay-adda bixinaysa seminaarka ayaa dhinaciisa codsaday in aan la iloobin dadka aragala waxaan rabaa inaan ka codsado fursooyinkan oo kale inay noo soo laablaabtaan oo naga caawiyaan hay-adda samarrado taasoo runtii aan isleahay fariin weyn ayay adduunka u diraysaa iyadoo mar kasta u taagan soomaaliya qaybaheeda kala duwan horumarinta maarata bulshada qaybaheeda kala duwan haddana dadkani inay yihiin oo baahida gaarka qaba special needs-ka loo yaqaan inay maaratay ay maaratay ay bulshada ay soo gaadhsiiyaan oo iyagoo kale ay noqdaan inaad ka faa'iidaysataan intaasoo culimahan aragnay oo indhoolayaala intaasoo dhallinyaraa oo ka tayo fiican kuwa indhaha leh baan aragnay waxaan idiin rajaynaynaa marka inaad noqotaan dadka ugu tayada fiican oo ku qanacsan qaybta ilaahay siiyey qaar ka mid a ardayda iyo macallimiinta seminaarka ka faa'iidaystay ayaa dareenkooda cabiray anigu waxaan ka mid ahay bahda maanta meeshan fadhido ee aan waxba arkin ee habeen iyo maalin ay isugu mid yihiin muhiimaddu waxa weeye marka ushan aan gacanta ku haysto waxaan dhihi karaa waa ishaydii maxaa yeelay ayada ayaan wax ku taabtaa ku socdaa wax ku hubiyaa maxaa yeelay marka waa inuu ushan isticmaalaa waa inuu noloshiisoo dhan maareeyaa intii suuragal ah ee ilaahay u sakhiro taasna wax oo aada u dhib badan maaha laakiin waa wax u baahan in qofka la tuso loo horkaco loo bilaabo lagu dhiirigeliyo alxamdulilah maanta horumar fiicanaan gaarnay oo maxaa la yidhaahdaa inaan annagoo maanta aan wax qoran karno waxna akhrisan karno dadkeenna bartayna ay dadka kale bari karaan marka hadda waxaan gacanta ku hayaa boorkii wax lagu qoreeyey iyo warqaddii iyo steelkii oo qalinka maxaa la yidhaahdaa annaga noo ah qofku markuu qalinkeenna fiiriyo waxaa laga yaabaa inuu isdhaho waa mudac meel iska yaala laakiin waa qalin annagana muhiim noo ah marka tusaale oo kaleeto haddaan sameeyo boorkan waa isagoo dhan wuxuu ka kooban yahay 27 sadar halkii sadarna 30 god buu ka kooban yahay godkiina wuxuu kasii kooban yahay 6 god 6daa god maa marka xarfaha xuruufta ama carabi ha ahaato ama ingiliish ha ahaato ama xisaaba ahaato ama soomaali ha ahaatee qof walbaba wixii uu isaga uu baran rabo ayuu si nooca ugu qorayaa amse raadeeya warbaahinta qaranka muqdisho